agaasimaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya oo safar shaqo u jooga magaalada Jabuuti ayaa kulamo la qaatay madaxda safaaradda Soomaaliya iyo sidoo kale waaxda socdaalka ee dalka Jabuuti, sida warkaan uu ku soo diray wariyaheena Makaayil Cabdirashiid Barre. agaasimaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo booqasho ku yimid waddanka Jabuuti ayaa waxa uu soo kormeeray hawsha shaqo ee ka socota safaaradda Soomaaliya isagoo ay wehelinayaan xubna ka tirsan wasaaraddaasi. Safaaradda ayaa waxa ku soo dhaweeyay siyaasaha safaaradda Soomaaliya ee waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ahna qunsulka safaaraddaasi Cabdiraxmaan Maxamed Hiraabe iyo waliba mas'uuliyiin kale oo ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee Jabuuti. agaasimaha ayaa waxa uu u koorgalay hawsha ballaaran ee halkaasi ka socota iyo nidaamka shaqo ee dhinaca baasaboorada iyo sida shacbigu ay u qaataan iyo weliba arrimaha gaarka looga baahan yahay qofka baasaboorada la siinaya iyo sida safaaraddu ay la socoto howlahaasi. intaa kadib agaasimaha iyo wafdigiisa ayaa waxa ay sidoo kale kulan la qaateen taliyaha ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdulaahi Cabdi Faarax oo ay ka wada hadleen arrimo la xiriira adkaynta xiriirka walaalnimo ee ka dhexeeya labada dal iyo sidoo kale howlaha la xiriira dhinacyada socdaalka. waxaana agaasimaha guud uga warbixiyay taliyaha booliska ee waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti hawsha ballaaran ay ku howlan tahay dowladda Soomaaliya ee la xiriira dhinacyada socdaalka iyo howlaha guud ee dowladda Soomaaliya ay ka wado dhammaanba soo celinta ammaanka iyo kala dambeynta dalka Soomaaliya. agaasimaha waaxda socdaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu sidoo kale booqday xuduudda u dhaxaysa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba maamulka Soomaaliyeed ee Somaliland. wuxuu sidoo kale warbixin ka dhageystay qaar ka tirsan saraakiishii halkaasi ku sugnaa oo uga warbixiyay nidaamka ay ku shaqeyso dowladda Jabuuti marka loo eego xuduudaha waddamada kale. agaasimaha waaxda socdaalka oo 2020 lasoo dhaafay booqasho ku joogay waddanka Jabuuti ayaa waxa uu kulamo gaar-gaar la qaatay madaxda kala duwan ee dalka Jabuuti, gaar ahaan qaybaha socdaalka iyo weliba madaxda safaaradda Soomaaliya ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Mikael Cabdirashiid Barre, Raadiyo Telefishka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.